hubiyosoda sanadood kadib walkii ugu xumayd ee bulshadeenu ay ka gaadho arrimaha bulshada iyo asaasiyadka nolosha ibnu aadamku ay u baahan tahay caafimaadka iyo bulshadeenu halka ay kala taagan yihiin maciishada iyo quutul dariirigooda siduu yahay sicir bararka nidaamka shaqaalaysiinta biyaha laydhka iyo cadaalad darrada baahsan ee dalkeena ka jirta wixii dastuurku iyo sharcigu ay bannaynayaan baa lagu dhaqmayaa doorashooyinku waxligoodii bay ku dhacayaan mudaaharaadada salmiga ah xisaabta mucaaradka ku baaqayaana waa dastuuri iraadatu shacabna qof joojin karaa ma jiro dalkan waxaa laga badbaadinayaa mas-uuliyiin xilalkoodii aan ka soo bixin iyo waajibaadkoodii waxaa laga badbaadinayaa xinif waxaa laga badbaadinayaa bukhaari waxaa laga badbaadinayaa rag badan oo kale oo ummaddan maanta doonaya in ay sharcigooda iyo nidaamkooda markii ay xilalkoodii ka soo bixi waayeen ay dumiyaan maanta ay taariikhdu tahay 1 June 2022 waxaan halkan kula wadaagayaa bulshada reer Soomaaliland guud ahaan iyo bulshada reer Hargeysa warmurtiyeedkii ka soo baxay garabka dhalinyarada heer qaran ee xisbiga cadaaladda iyo daryeelka ee ciid kadib shirar isdaba jooga oo ay lahaayeen maalmihii ugu dambeysay taasoo ay kaga arrinsanayeen xaaladda uu maanta dalku waajahay haddii ay tahay mid dhaqan-dhaqaale iyo haddii ay tahay mid siyaasadeed maalmuhu iyo ayaamuhu isku eekaa 30 sannadood oo Soomaaliland ay jirtay kadib madax bannaanidii intii aan la soo noqonay madax bannaanideenna ma jirto sida xaqiiqada ah isqiimeyn dowladnimo oo rasmi ah oo aynu yeelanay taasoo aasaaskeedu uu yahay nidaamka dowladnimadeenna iyo habdhaqankeenna maynaan yeelan isqiimeynta ay waajibka ahayd inaynu yeelanno sababta ugu weyn ee aynu sidaa u sameyn weynay amba aynu u yeelan weynayna waxa weeye ku dhaqan la'aanta sharciga cadaalad darrada sinnaan la'aanta bulshada reer Soomaaliland ee aanay u sinnayn waxyaabo badan oo khayraad ah oo dhexdeenna ka noqotay amba dowladnimadeenna ka dhex noqotay wax caadi ah ummaddu haddii ay isqiimeyn weydo dowladnimadeeda ay qiimeyn weydo halkii ay ka timid iyo halka ay ku socotana wax iska weydiin weydo waxa xaqiiqa ah in ummaddaasi uu ku dhaco jahawareer waxaan ummadda la wadaagayaa 2 qodob oo muhiim ah oon doonayo inaan ku tusaaleeyo sida uu xaalku maanta yahay ugu dambeyntana waxaan u soo jeedin doonaa baaq mas-uuliyiinta maanta xilalka haya iyo xukuumadda markaad eegto amba aad daraysto nolosha dhabta ah ee ummadda reer Soomaaliland maanta ay ku nool yihiin 30 sannadood kadib walkii ugu xumayd ee bulshadeennu ay ka gaadho arrimaha bulshada iyo aasaasiyaadka nolosha ibnu aadamku ay u baahan tahay waxaanu ku jirnaa halkii ugu darnayd baynu ku jirnaa waxaad ku cabiri kartaa ood tusaale ka dhigan kartaa amba miisaanaad ka dhigan kartaa caafimaadka iyo bulshadeennu halka ay kala taagan yihiin maciishada iyo quutul dariirigooda siduu yahay sicir bararka nidaamka shaqaalaysiinta biyaha laydhka iyo cadaalad darrada baahsan ee dalkeena ka jirta waa inta ugu fudud ee aad wax iska weydiin karto si aad u ogaato halka bulshadeenu ay ka taagan tahay iyo xaaladoodu halka ay ku sugan tahay tusaale
rasmi ah oo xaqiiqo ah ayaa mid walba loo soo helayaa mii iyo magaalo ayadoon ogsoonahay natural disasters-ka amba aafooyinka dabiiciga ah ee adduunka oo dhan saameeyeyna in ay inoo dheer yihiin. Haddii aad eegto caafimaadka oo ah waxa ugu horreeya ee ay tahay qof muwaadini inuu helo oo dowladdiisa uu xaq ugu leeyahay oo cashuurta laga qaado amba xoolaha dhaqaalaha laga qaado ay tahay inuu inrintaan amba dib celin inuu ku helo caafimaad tayo leh. Waxaad arkaysaa Hargeysa iyo Soomaalilandba in maanta ummaddu ay caafimaad darro baahsan ee ka dhex jirto. Tusaalayaal nool ayaa lala wadaagi karaa oo la soo helayaa haddii aad si rasmi ah aad doonayso inaad xaqiiqada aad u ogaato. Maciishada maanta ay ummaddu ku nooshahay waan arkaynaa ma lihiin production iyo wax soo saar, dalkeennu beero ma laha oo nidaamka beeruhu waddankeenna kama hirgelin, gaab iska yimi xagga maamulka iyo nidaamka dowladnimo. Sidaa darteed maciishadu halkii ugu qaalisanayd ayay maanta maraysaa. Ma aha sidii madaxweynuhu maalintii dhoweyd uu lahaa sixir bararku halkii ugu hooseeyey buu marayaa, maanta halkii ugu sarreysay ayuu marayaa. Waad ka dareemi kartaa meel kasta baahida taagan ee sixir bararkaasi uu keenay, dhibaatada uu ku keenay qoysaska danyarta ah. Haddii aad xaqiiqadooda dhabta ah aad soo baadho, biyaha iyo laydhku iyaguna waa aasaasiyaad ay ummaddu u baahan tahay. Ma haysano biyo inagu filan oo nadiif ah. Mashaariic badan oo dalka soo gashayna runtii waxba kamay midho dhalin. Gaabiska yimi xagga dowladnimadeenna iyo nidaamkeenna oo ay ahayd in uu arrimahan hirgeliyo. Laydhka waxa bixiya dad shirkada private-a, iyaduna waxay ahayd waxyaabihii aynu dowladnimadeenna ayn xaqa iyo waajibaadka ugu lahayn in aynu ka helno. Cadaalad darrada iyo nidaamka shaqaalaysiinta ee dhalinyarada faraha badan ee jaamacadaha ka soo baxaysa lagu shaqaalaysiiyo iyaduna aad iyo aad buu u hooseeya. Intaa waxaad ka dhigan kartaa ood ku cabiri kartaa markaad qiimeyso xaaladda dhabta ah ee dadkeennu iyo dalkeennu uu ku nool yahay. Qodobka labaad oo isagana maanta aynu galnay oo ah runtii qodob muhiima waa ku tumashada sharciga iyo dastuurkii ummaddan ay lahayd ee u codaysay in la xaq dhowro oo la ilaaliyo. Isaguna maanta meel laga dayrinayo ayuu arrinkiisu marayaa. Doorashooyinka iyo nidaamka dimuqraadiga ah oo ahaa waxa keliyaata ee runtii aynu adduunka iyo ummadaha kale la wadaagi jirnay inaynu hirgelinno, waxaynu arkaynaa in kooxo gaara iyo cid gaari ay rabto in ay waddadiisii saxda ahayd ka leexiso. Waxa halka rasmiga isaguna maanta taagan waa waxa keliyaata ee doorashooyinku aynu ka gadi jirnay amba aynu u iibgeyn jirnay adduunka, aynu odhan jirnay nidaam doorasho oo xor ah oo xalaal ah waqtigiisa leh oo dastuur ku beeskaraysan ayaanu leenahay. Isaguna maanta rajadiisu ma wanaagsana. Marka aynu eegno xaalka ummaddu ay ku sugan tahay dhinac kasta oo nolosheenna ka mid a, mid sharci iyo mid dhaqaale iyo mid doorashooyin iyo mid dimuqraadiyadeed, dalkani wuxuu u baahan yahay iyo dadkaniba in la badbaadiyo. Waxay u baahan yihiin in sharcigooda iyo nidaamkooda iyo noloshoodaba loo badbaadiyo. Haddii 20 sannadood ka hor dalkan hore loo soo badbaadiyey, maanta annagu waajibkaasina saaran yahay, dhalinyartuu saaran yahay. Maantana annagaa dalka ka badbaadinayna. Ma jiro qof sharciga iyo dastuurka dadkani leeyihiin iyo nabadgelyada ku ciyaari kara. Ma jiro qof xaq dastuuri ah oo qof kale leeyahay ka joojin karaya. Taa badbaadinteeda iyo hirgelinteedana haddii aan nahay dhalinyarada reer Soomaaliland, annaga ayaa maanta u taagan. Waxaynu ogsoonahay xisbiga kulmiye iyo mucaaradadii uu soo maray ee dalkan uu la soo maray mudaharaadadii la qaban jiray ee ay ku baaqi jireen madaxda maanta xisbiga kulmiye mas-uuliyiinta ka. Haddii ay shalay uun ahayd maantana
ayag waxa weeyaan xaqiiqadu in ayaga laga badbaadinayo kulmiye oo 10 sano dalka iskaga dambeeyay sharciyi iyo nidaamkii siduu jecel yahay u leexsaday wadankana wixii dastuurku iyo sharcigu ay banaynayaan baa lagu dhaqmayaa doorashooyinku waxligoodii bay ku dhacayaan mudaharaadada salmiga ah xisaabta mucaaradka ku baaqayaana waa dastuuri ayaguna si salmi ah waa iraadada shacab waa doonis shacab waa xaq dastuurku oo qofka muwaadinka ee reer Soomaaliland u ballan qaaday in uu dareenkiisa ku cabiro waana iraadada shacab weeye ugu dambeyntii waxaan halkan ku soo gudbinaynaa oo baaq ugu direynaa talana ugu soo jeedinaynaa in la ilaaliyo sharciga iyo nidaamka qof qofka adag ma jiro qof qofka weynna ma jiro laakiin sharciga iyo nidaamka aynu dhiganay ayaa inoo dhaxeeya dadkuna ma kala adka laakiin sharciga lagu kala adagi in sharciga lagu dhaqmo in doorashooyinka xilligoodii iyo siday u kala horeeyaan loogu talagalo amba loo qabto in aan dalka fowdo iyo nidaam la gelin oo aan xukuumaddu aanay ayagu uga soo horeynin cid walba in ay nidaamka waxa weeye nidaamkeena iyo amnigeena ay fowdayna kaga abuuraan mas-uuliyadahaas oo dhan ilaahay subxaanahu wa tacaala cidda ugu maanta madaxa ay u saarantahay lagala xisaabtamaya waa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo cidda kale ee ugu igmaday xilalka iyo mas-uuliyaddaas murti carbeed ayaa waxay tidhaahdaa عندما تغلب المصلحة الشخصية على المصلحة العامة تكون النتائج كارثية ويضيع الجميع هدي قفك دونستيسو يدم عيسو وكوين هذا تقود تيسا قاركي هدو وكتش على هذا تقود ومدو اي ودلا هذا هاي وها عقل يولو شاقيا نتيجة كتنا لنكرتا إن اي نقن دون تميدان لقوة فرحة هين دونست قف شاقين ميسو دونست عدقاري شاقين ميسو sharciga shaqeynaya dastuurka shaqeynaya dadkana waxay walaal ku yihiin ay ku wada dhaqmaan ay ku wada joogaan waa dastuurka service iyo adeeg dawladnimo ma hayaan meel kasta way ku dayacan yihiin laakiin tii sharciga iyo amaanka ayay ilaashanayaan dadkana iyo dalkana insha Allahu ta'ala annaga ayaa badbaadin doona waxaanu ka badbaadin doonaa dhammaan cid kasta oo isku dayda inay sharciga iyo nidaamka iyo dastuurka iyo doorashooyinka ay khalkhal geliso